markawasoo qymuuqaalkaasi waxaa laga duubay mid ka mid ah wiilasha dhallinyarta ah ee ku nool magaalada caasimada ah ee muqdisho wuxuu wiilkaasi si cad u sheegayaa in gabdhaha laftooda fidnada socotay ay qeyb ka yihiin wuxuu ka sheekeeyey dhacday isaga ku dhacday taasi oo uu sheegay in markaasi uu kala kulmay mid ka mid ah ee gabdhaha soomaaliyeed kuwaoda ku nool magaalada caasimada ah ee muqdisho isagoona sheegayo in gabadhaasi ay dabcanna soo ijaaratay bajaajta uu kaxeynayay ayna isku ogaayeen marka ay gaartay meeshaay u socotay inay iska bixiso lacagtii ay kusoo ijaaratay bajaajka ha yeeshee xaaladu waa iska badashay buu yidhi sidii aan filayay oo gabadhani markii aan geeyay meeshiiay usocotay ayaa waxaa dhacday buu yidhi inay ii sheegtay inaysan wax lacag ahayn ha yeeshee ae hayso wax markaasi lacag kasii qiimo badan micnahaasio ereyga ee wiilka uu dhahayo dabcan qof walba ayaa fahmi karo muqdisho waxaa dhowaanahanba laga soo tabinayay wax markaasi dhegta aanan u roonayn haddii qaraxyo iyo waxyaabo caynkaasi ay yihiin iyo haddii markaasi ay dabcan tahay muuqaalo laga faafinayo gabdho soomaaliyeed kuwaasi oo sharaftooda meel looga dhacay marka taa laga soo tago in badan wiilasha ayaa eedeynta dusha lagala tuuraa oo lagu dhahaa fidnadoo dhan waa wiilasha iyadoona in badan markaasi dhaliisha ugu badan loo jeediyay wiilasha laguna dhaho cidda dhibaateyneysa gabdhaha soomaaliyeed waa wiilasha oo dhibaato dhib walba u timaado gabadha waxay kaga imaaneysaa wiil soomaaliyeed ooay markaasi aamintay hase ahaatee sheekada wiilkaasi ka sheekeynaya waa ay ka duwan tahay eedeynta inta badan dusha lagaga tuuro wiilasha marka ay timaado in gabari la xumeeyo dabcan qisooyin kale oo arintaasi kasii e, qaraar ama kasii foolxun

أي يجو ير ير كل ليلة مستقبل كودي يعني ولا شو دي, دي. سجارة هوين إذا سو حي وعر بابي سي حب تلي ذا وبركة سو كت على مقدية شوي لهد وحكي الله تلا كواسي وقبلها سمع لي شرفت هذا دل الودرو طبعا مسؤولية الدردة هي أنت بدن وحي دش كجتو ريسي والدين تسمع لي ذا ويا لهد عدة ضيع ذي هبله دي, دي سو كلهم مستقبل كودي أنا كور خبي وهاي شيء يا بياش سمع لي ذا أنتوا وحاسس مدن in haweeneyda si gaar ah markii ay dabcan soo gaarta da-da khaangaarka ay mas-uuliyadda koowaad ka saaran tahay aabaha dhalay oo markaasi dabcan lagu amrayo inuu u guuriyo haddii markaasi uu awoodo hadii uunan awoodina uu u raadiyay cid markaasi guursato haddii ay iyada la timaadana wuxuu markaasi dabcan lagu amrayaa in uu gabadhaasi dabcan siiya cidda soo doonatay hadii uu udhamaystiranyaay may u dhammaystiran yihiin shuruudihii qofkaasi laga doonayay si kastaba ha ahaatee وحق بي اهان بيز بدل ايو اي دان حام نول ليد كي بلشدة يادوانا وحيابة بدان او حران او تري تران ايو كو سوكر كي يدين تي يادا سو ماليهد وحيابة حشون حشوان تري وحيوم حد وحيو مقدان كو واع عاديس كان نقضي حال كا هيا دبعان انت بدان ادات كو واي ارقا علي مادا هيا واح يا قويني هان كو باو سان كهال هان حد دي اي كهال لان اي دفيا نادر تاهي كهال الكو دان انا وحبال لغا سو قادين او حال كاسي دبعان لو غ

kufsiga iyo waxyaabaha markaasi ka dhexdhacaya bulshada soomaaliyeed ee in badanna lagu tilmaamo inay ragga leeyihiin dabcan eedeynteeda hase ahaatee marar badan ay jiraan rag soomaaliyeed oo iyagana dhaliishaasi dusha kaga tuura hablaha sababbu xiriirta dhaqamadooda aanan wanaagsaneyn iyo dhacdada hadda wiilkaasi bajaajalaha uu ka sheekeenaya kuwo la mid ah oo bulshada si aadaa uga jiro dabcan gabadhaas wuxuu yidhi xili habeena hayay socotay weliba waxayna ii sheegtay buu yidhi in xilligaasi wixii socodsiiyey ay meesha ku jiraan shan shilinna aysan gacanteeda ku haynin sidaa darteedna ay markaasi diyaar u tahay wax walba oo uga baahan yahay nafteeda ayna u sameyneyso laakiin aysan helin aynan haynin wax markaasi lacaga dabcan hadalaka iyo khisada wiilkaasi uu ka sheekeynaya aad bay u dheereyd waxaana laga yaabaa laftaada inaad soo daawatay waa arrin markaasi u baahan culimmada soomaaliyeed aqoon-yahanka waxgaradka iyo sidoo kaleba dowladda lafteeda inay tallaabo ka qaada mudan sidoo kalena habeenkii in gabar soomaaliyeed ah oo markaasi waalid leh hooye iyo aabay leen inay socotana waxay sharaf xumo ku tahay dabcan qoyska iy ka soo jeeda marka ugu horreyso si guud ummadda ayayna markaasi usoo gudbaysaa waalidiinta soomaaliyeed ayaa waayahan in badan waxaa lagu dhaliilaa inaysan ka warqabin ubadkooda ay markaasi daysan yihiin si gaara sochial mediaha ayaa waxaa aad markaasi loo hadal hayay dhowaanahanba in gabdhaha sochal mediaha isticmaalo kuwooda ku sugan dalkii ayna la nooleen waalidiintooda mararka qaarna ayba si markaasi meel gooni ah degan yihiin taasina ay sababtay in markaasi wax alaalo wixii ay doonaan ay sameeyaan maadaama dhallinyar ay yihiin inta badana ay jirta maahmaah soomaaliyeed oo dhahdo qofka dhalinyarta int uu geed ka boodaha ayuu tale ka boodaha qofka markuu dhalinyar yahana waxyaabo badan ayaa la fudud ama u sahlan sameyntooda kuwaasi oo dib markaasi uu ka shalaayi doono waxyaabaha hadda fidnada jirta ka dhalan karana waxaa lagu sheega inay kamid yihiin cudurada markaasi dabadheeraada ee qofka noloshiisa uula noolaan karo sida xanuunka idiska inbadan waxaa soo baxa soomaali badan kuwaasi oo sheegay inay la nool yihiin xanuunkaasi waxayna inta badan sheegaan in xanuunkaasi ay qaadeen sabab la xiriirta in ay ka qaadeen qof ay lamaane ka dhigteen ama xiriir ah guur iyo waxyaabaha caynkaasi uu dhexmaray waana sababta dabcan keenayso in bulshadii soomaaliyeed dhawaanahani lagu arko dad badan oo xanuunadaasi ka sheeganayo culimmada in so badan waa y ka hadlaana fasahaadkaiyo waxyaabaha caynkaasi ee soo badanaya laakiin hadalkooda waxa uu u muuqdaa mid aanan hoostooda laga qaadeenin taasi ayaana adkaysay in culimmadii ay dhif iyo naadir noqoto ka hadalka arrimaha caynkaasi oo kalaa kufsiga dunida waxa uu ka yahay waxyaabaha markaasi aad ka dabcan loo necab yahay sidoo kalena qofkii ku kaco waxaa jira sharciyo qabanayo qaramada madoobe hay-adaheeda kala duwan ayaa kamid ah hay-adaha markaasi aad uga doodo in waxyaabahaasi lagu hortago ciddii lagu arkana ee dabcan maxkamada lala tiigsado qofkii la kulmayna loo sameeyo waxyaabo ay ka mid tahay la talino iyo daweyniyo waxyaaba caynkaasi ha yeeshee kufsiga hadduu dhex maraya labo qofoo iskaga qanacsanna waa halkeeda oo qofkaasi ma helayo daweeyin iyo waxyaabaha markaasi ay inta badan ku baaqaan hay-adaha kharamada midooba in loo sameeyo qofka la kulma dhibtaasoo kale si kastaba ha ahaatee in badan waxaa markaasi lagu dhaliilaa arrimahani inay keeneen sababul xiriirta in dalkii soddon sano uu burbursanaa iyo weliba dhowr sano taasi oo adkaysay in dalkii uu yeesho dowladda salkeedu uu adagyahay سدو كلنا وحيابها هني حد كده حتاج نبلش هذا كيف العلين كرتوا قام براكو قوان كرت الشخصيات كيف ضديني يكو سمينا ينتوا ضد مسلمنا يعني هاي سمارد إنه حلو قلت الما بقول كي بس يسجال لبيع سجال يهين بلش مركزي مسلمنا هدين تودكوا عدك oo aanan markaas i sahlan ah diintooda e, wax markaasi dhibayo amaba ay e, diidan tahay lagu soo kordhin kara hayeeshee dhowaanahani arintii halkaasi waaay kasoo gudubtay oo waxyaabo diintayadae kasoo horjeeda ayaa mar badan la arkaa hayeeshee haddii maanta y la arko bulshada berri wixii dhexdooda caadaya ka noqonayaan in la dhaliilo oo laga hadlana aad bay usii adkaanaysa waad mahadsanta